halkan dhibaato ka dhacday 19kii bisha Allah u naxariisto dadka ku dhintay kuwa ku dhaawacmana Allah u boogadhayo runtii dhibaatadan ma ahan tii ugu horeysay oo ku dhacda dadka Soomaaliyeed kuna dhacda dadka reer Muqdisho waa dhibaato min guuris ah oo dadkii dalkan lahaa qayb ka mid ah inta aragtidooda la rogay dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray isla markaas loo soo dhiibay isloogano ama erayo naftooda iyo maalkooda lagu xalaashanayo sida laga yeelayo rabbi iyo rag ayay u taalaa laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooduba waxay arrintan ayada ah ka qaadan doonaan go'aanno masiiri ah biidhnillaah taasoo aan rajaynayo in nagarta noocan oo kale ah iyo kooxaha waxaan oo kale soo abaabula laga bogsan doono insha allah tacaala xaqiiqdii waa xanuun soo noqnoqday waa waxaan la aqbalin karin maalin ilaahay keeno inay murjiyaan marxuumiyaan dad birmageyda ah isla markaas ay ku tilmaamaan dadkaasi inay yihiin dad in la dilo mudnaa runtii ma ahayn dadkan iyo dadka la midka ah mar walba ay xasuuqaanba dad mudan in la dilo waa dad mudan in la daryeelo waa dad mudan inay amni helaan waa dad mudan inay dalkooda nabad ku joogaan waa dad mudan inay dalkooda iyo dadnimadooda ay horumariyaan middaas ayayna u halgamayaan hase yeeshee kuwo waxay yimid damiir laawayaal ah oo dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray inay horumarkooda la dagaalamaan naftooda ay la dagaalamaan maalkooda ay la dagaalamaan yacni u xambaariyaan dembiyo iyo erayo ayaan shaqo ku lahayn ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay in allaha laa yuxibu adaalimiin daalimiin inay yihiin waa muuqataa dadka meesha lagu laynayo iyo meelaha la midka ah ciday dulmiyeen oo ay wax ka bi'iyeen oo dulmi ay geysteen laga jaasaynaho ma jiro marka inay inta sidaas wax u galaan oo dadkoodii laayaan oo dalkoodii burburiyaan ee haddana sheegaan inay ayagu khayr ka shaqaynayaan ilaahay ka magan galna wax la aqbali karo oo damiirtu aqbali karo ma aha waxaan ognahay qof kasta oo ay khaldeen oo damiir dadnimo iyo damiir diineed iyo damiir dalaadba lahaa inuu isaga soo tegay kuwii damiir uun ay ku dambaysana waa aaminsanaha inay hadda ka soo tegi doonaan haddayan ka soo tegin oo ay sidaas ku akhirtaanna kulley ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ma fiirsan doonto waxaani waxbay ka samayn doonaan biidhnillaah marka wasiirka muhiimaddii iyo sida wax u dhaceen sheegay mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maalin walba sidaan loo gelayo waa inay isku tashadaan oo ay tallaab iyo go'aano ka qaataan arrintaas ayagoo kaashanaya madaxdooda iyo dowladdooda kaashanaya allah u naxariisto inta ku dhimatay midkan iyo kuwii ka horreeyay
shartoodana ummadda allah ka qabto ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga bareeyaa inuu u boogadhayo kuwii ku dhaawacmay haddii ay ahaan lahaayeen shacab aan waxba galabsan iyo haddii ay ahaan lahaayeen ciidamadii u soo gurmaday inay badbaadiyaan runtiina badbaadiyey qaybo badan oo shacabkii halkan ku sugnaa ka mid ah wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha